الله وبركاته. وانا قاعد عندنا الاسماعيلي الحرسي قاعد من فرن قلب فرنك السود، وهذا ملك السواد دونك دافي اذا تشوفتين. واحد على ان شاء الله برنامج كنت على الشير قريو، وبرنامج عادي عاد مهم. مانتا انا جو فيسبوك كوتشيرا ايان اركي قبر سوماليات وسؤال سو دي سي ان بيشكو وحن مالي وحوها سومالي جيرماني هرتا وحنا ما يدعلنا يا دنيرتا كشخيصة الصومالي جيرماني سيدي عرمها جيرمال كأي وحيا بضان أيوسو كتبيان طبعا الصومالي قوي نقفي عيهين أنا قلفتي ذو هتان قرى الصومالي قرية قانو صفي عمبا نسو كتبي لها وانكهض لها لكن أنا أخذ ما تجرتا الصومالي قمو قرية قانو صفي عن مركا وحان شعلا هذا إنا فيديو سوى الضوء سيأي قبرنا الصوماليات سؤال شاسوي دي سي إنا نوشو جوابه طبعا سؤال شا واحد كريسين الدشا سيو سو قرين دنيرتا سومالي جيرماني سؤال شيء واحد كوكو بنيت وحال يراها 2016 كي مشرعي قاتب أنا مريا مركا مانتا و 17 كي 18 كي 19 كي والغوشرا 20 كي ها مركا حاول مريا صدح دي سنة وقوري سيبا كدماتي مركا يمكا شرعي باو حريسان marka waa loo yeeray sida iyadu ay tiri oo maxaa la yiri interview kale ayaa su'aalo lagu weydiinayaa oo loo kaalay marka gabadhi walaacba yarahaya oo waxa la yiraahaa dabcan inaka soomaalida badankeena jarmalka waan ku cusubnahay waxyaabo badan baana ku ogeyn laakiin waxa jira waxyaabo hore jiri jiray amba xeerar berigii hore jiri jiray oo la joojiyey 2012 kii iyo 13 kii ama 15 kii bay ahayd waay beriga 2015 kii dad badan oo qaxooti ah oo jarmalka may ku badnayn 1 million may soo gelin markaliya marka xeerar baa jiray beriga la dagaalami jiray oo waxyaabo badan oo la dagaalami jiray oo waxyaabo badan oo markaa la joojiyey laakiin imika la soo celiyey ay dadku moodayaan inay yihiin qawaaniin cusub amba arrin cusub ay tahay horta berigii hore qofku markuu aslan ba yani markay normal ay noqoto qofka hadda sharci lagu siiyo dadku badanka waxay moodaa hadda sharci la siiyo inuu khalas saaw ku ekaaday arrintiisu laakiin jarmalku dowladaha kale yurub uu ka yar duwan yahay sababta keenta jarmalku dadku ku tiro badan yihiin ilaa 8 milyan bay yihiin qodobka labaad waxaa layiraahaa shaqo badan ayaa ka jirta waa dad iyagu jecel qofka shaqeeya qofka waxbarta qofka actifeka ah ma jecla waxaa la yiraahaa qofka cayr qaata oo iska fadhiya waxay jecel qofka soo marka sabab inuu active ahaado marka xeerarkeedu ka duwan tahay waayo waxay rabaan dad u shaqeeya bay rabaan dad suuqa shaqada soo gala oo dee dadkii da'da weynaa iyo waxyaabaha yarana siiya oo dee wasabnahay marka cala cumo sheekada ku dheeraan maayo waxa weeyaan xeerkan qofku markuu sharci la siiyo kasoo qaad saddexdii sano uu dhammaystay waxaa jirjiray berigii hore imika la soo celiyey waxaa la yiraahaa saddexdii sano qofku markuu dhammaysan jiray saddex sanadood waa lagu wareysan jiray mar labaad waxaa laga wareysan jiray sheekadu sheegtay amba dhibaatadu sheegtay ma taalaa haamisameyn haddii dhibaatadii ay taalo saddex sano kale ayaa la siinayaa dabcan taasina waxay ku xiran tahay bis ma haystaa ma shaqaystaa waxyaaba badan bay ku xiran tahay haddaanu shaqaysan haddaanu waxaa la yiraahaa luqada aanu baran saddexdaa sanadood waxaa la yiraahaa waxaa la eegayaa wadcigiisa waddankiisii amba dhibaatadu ka yimi amba wuxuu sheegtay ma taalaa haamisamey hadday taalo weli dhibaatadii lafteedii waxaa la yiraahaa sharciga waa laga qaadi karaa amba sharciga waa loo bedeli karaa yani matalan saddex sano haystay waxaa la yiri matalan gobolku sheegtay amba meeshu sheegtay soomaaliya wadcigi waa isbedelay oo nabad baa ka timi marka waxay awoodi karaan inay sharci sanad siiyaan waxay awoodi karaan hadday sheekadiisi matalan hadal isdhaafo markuu interviewga ay dareemaan wax khalkhala in sharci ka qaadaan ay soo shir ku soo celiyaan yani wax kasta waa la fili karaa marka anigu dadka badanka waxaan la taliyaa
marka sharciga lagu siiyo amba interviewga martid waraaqaha lagu siiyo interviewga ku martay marka markasta waxa wanaagsan waraaqaha interviewga marka sharciga qaatid ma hayna iska jirjirtid amba meel aad ku joortid amba meel aad kaga dhaadid waraaqaha interviewga aad ku martay waa inay weliga intaa nooshahay meel xataa baasaboorka weyn hadda qaadatid wax kasta oo dhici kara britoole dacwadaa ku iman kara britoole cid baa ku dacweyn karta cid baa dhibaato ku geysan karta inaa wixii aad ku hadashay amba wixii maalinta aad ku hadashay su-aal hadhitolo mustaqbaliyan u ka yimaado marka markastaba waraaqaha interviewga lagu siiyo waa inaa haysataa mowduuc mu weyna anugu cidna ka nixin maayo laakiin waxa weeyaan qofku wuxuu ku hadlay amba wuxuu dadka markuu interviewga labaad uu yeelanayo waa qasab inuu xasuusto tawaarikhdii uu sheegay waxyaabuu ku hadlay dhibaatadu ka sheegtay okay waxa kale oo jira allahuma salli ala nabi dadka badankooda inaku soomaali haddaan nahay imikaan suuqi baranay iyo waxaas ooto ka fiicannay sidii hore marka la fiiriyo xaaliyan iyo sanado ka hor iyo maanta soomaalida badankooda dhalinyartooda maasha allah maanta way shaqaysataa dhalinyaro yar badan maanta maasha allah luqaddii si fiican way barteen laakiin waxaa loo baahan yahay mar kastaba inaan horo sii socno inaan mujtamac dhex galno inaan ka dhex baxno inanka dhexdeena yacni soomaaligu maaha inuu 24 saacadood soomaali la socdo mujtamaca kale intuu dhexgalo turkida jinsiyadaha kale afghaanida uu sii elbaxo xuquuqdiisa sii barto luqadda si fiican usii wanaajiyo horumar uu sii gaaro marka marka ugu horeysa mar kastaba qofku markuu interviewga maanta uu maro oo sharciga loo soo tuuro 3 sano waa ku qasban yahay 3 sano waxay ku xiran tahay marka qofka oo silindarka fadhiya hadduu doono wuxuu ku oranayaa interviewga kugu soo celinaya haddii doonto waxaa jira matalan gabdho matalan tusaale yar baan tusayaa matalan gabadha waxay tiri nin baan kasoo cararay soomaaliya guur baan kasoo cararay dhibaatay lii geystay waxyaabaasay lii geystay ninka matalan qabiilkiisu waa qabiil hoose amba iyada qabiil hoose ah sida ku sheegada interviewga oo waxay tiri waxaa layidhaahaa cashaan isku qabiil ma nihi oo qabiilkooda ayaa tiro yar iyo qabiilkayga tiro weyn iyo waxyaabahaas oo kale hadhow interviewga matalan nin bay sheegatay waxyaabay sheegatay carur bay sheegatay waxyaabahaas oo kale okay muddo kabacdi gabadhii sharci baa la siiyey sharcigii markii aa la siiyey gabadhii way guursatay nin kale guursatay nin kale ayay waxaan waa tusaale nii sheegaya nin kale matalan ayay jarmalka ku guursatay waxay qabteen matalan meeshan turkida laisku meersado amba waxay tiragelayaan meeshan dowladda laiska rojistareeyo dabca gabadha waxaa u qornaa interviewga maraysay amba hawsha ay maraysay nin baan isguursanay marka anigu waan soo cararay ninkii garan maayo xagu joogo okay ninkii kale guursatay ninkii kale markay guursatay ee jarmalka joogay waxay matalan warqad furnin soo qaad okay waxaa dhacaya markaasoo kale waxaa dhacaya inay soomaaliya la xiriirto amba ay safaaradda soomaaliya qabato dabcan waa la og yahay qofku 3 sano sharciya hadduu haysto way adag tahay inuu safaarad soomaaliyeed u galaba aslanba waayo safaarad soomaaliya haddaad geshid waa dhul soomaaliyeed marka qofku hadduu safaarad tegi karo isagoo sharci 3 sano haysto macnaheedu waa maxay waa qof waxaa la yidhaahaa wadankiisii ay dhibaato aanay ku hayn markastaba waxaa wanaagsan marka safaarad oo kale lagu diro hawshahaasoo lagu diro inaa lawyer aa qabsatid aa lawyer aa la xiriirtid oo lawyer qaanuunka iyo xeerka wuxuu leeyahay markaa kala xiriirtid marka lawyerku uu wixii safe adiga ku ah aanay dhibaato kugu imanayn hadhatoole uu ka shaqeeyo hadhatoole xataa haddaad safaarad tegisid adigoo dhabar haysta oo is-og waxa xeerku yahay iyo wuxuu nidaamku yahay oo wax kastaba og ayaa tegeysaa marka waxaa dhacaysa sababka inii sheegay number 1 gabadhii safaaradda bay gashay amba soomaaliya bay warqad u dirtay oo warqaddii furtaanka loo keenay marka keeskii ay sheegatay oo ah nin baan isguursaday iyo waxyaabahaas kasoo hawadii waa ka baxay hawadii waa ka baxay waayo nin bay xagan guursatay marka soomaaliya ninkii way kala tageen marka keeskii
ninkii aan ka soo cararay iyo dhibaatadii aan ka soo cararay xagaas ku dhamaatay. Amba waxaan sheegtay waddan meel nabad leh, meesha nabadda leh way hagaagtay. Marka waxyaabahaasoo kan iminka waxa soo kiciyey bergi dhoweyd oo magaalada Bremen laga helay dad badan oo qadiyado ah la yiri laga shakini lahaa, waxaa la yidhaahaa fasaad baa ka dhacay amba dad aan xaq u lahayn baa sharci la siiyey, iyo waxyaabahaas ayaa dib u soo celiyey inaa dad badan aa dib keeskeedii loogu soo noqon. Waxaa dhici kartoo kale qofka markuu interviewga marayey inaana interview oo waqtigiisii qaadan aan la siin, waayo qofka 2016-17-18-kii saddexdaa sano waxaa jirtay qofkii degdeg baa interviewga yar saacad amba nus saaca amba qaar 20 daqiiqo amba qaar yani saacad yar bar ku jira oo si degdega waxaa la yidhaahaa iyagoo aan la hubsan, iyagoo wixii waayo daqad baa jiray, brashar baa jiray, 1 milyan ayaa soo galay oo Suuriya ayaa kusoo jirtay waddankii. Marka dad waxaa la oran jiray interview warqada loo soo diri jiray, marka dadka mathala interviewgii warqada loo soo diri jiray oo kale dib waa looga soo celiyaa badanka. Waxaa la yidhaahaa dadka mathala interviewgoodu aanu waqti kaafi aanu qaadan oo mathala imika anigoo kale markii 2010-kan soo galay 6 saacadood bay la haystay weberiga, marka anigu soo galay waa markii xeerka la joojiyey bay ahayd. Marka 3 sanadood markaan dhamaystay, waxa markasta ugu muhiimsan waa 3 sanadood ugu horeysa. 3 sanadood haddaad dhaaftid ay ku jididiyaan dib dambe, marka dambe way fududaanaysaa inaa 3 kale lagu siiyo. Amba ka horba 3 kale 6 sano intaana gaarin waxaa dhici karta inaad deganaansho heshid. Marka gabadha anigu waxaan la talinayaa oo tala aan siinayaa, number one, horta waraaqihii interviewga waxaa ku martay horta eeg. Number two, ma wiil baa kugu dhashay mise gabadh baa kugu dhashay? Anigu si fiican maama fahmin. Hadday gabadh ku dhalatay waa fiican tahay, waayo waa loogi gabdhaha Soomaaliya haddaa lagu celiyo dee fircooni iyo waxyaabo iyo dhibaatooyin badan ba ayaa loo geystaa gabdhaha Soomaaliyeed, oo dee dhaqanka Soomaali baaba dhibaato ahoo dumarka wax badan saameyn u yeela. Marka haddii gabar ku dhalatay waa arrin fiican. Waxaa muhiima ugu muhiimsanna horta Ilaahay unbaa wax kastaba haya, anigu iyo adiga iyo kulligeen Ilaahay baana abuurtay, Ilaahay baana calafka inoo qoray. Maalintii caloosha aan ku jirnay ee 4-aad ayuu Ilaahay na siiyey, waxaa la yidhaahaa inoo qoray noloshan saan ku noolaanayna, meesha risqeena ka helayno, meeshan ku dhimanayno, meesha irsaaqad ka helayno. Marka markastaba waxaa wanaagsanta Ilaahay iyo risqiisa iyo calafkiisa inaa aamintid. Interviewgaaga si wanaagsan u akhriso waxa ku hadashay. Haddii wax isbedel ay yimaadeen mathalan oo mathalan aad tiri nin baan ka imi amba saas amba qof aa sheegatay, su-aalahaas oo kale waa su-aalaha laisweydiinayo. Haddaa xaggan timi aa ka guursatay manager marka joogo kale aad tiri nin baa qaba amba nin saasay qaba, marka dib u habe arrintuna ma culusa. Su-aalo basiita lagu weydiinaya, su-aalaha uun say tahay adigu caqli baa leedahay, markiiba ha degdegin, su-aasha waqtigaaga qaado ka jawaab. Xaq waxaa u leedahay marka qofka interviewga kaga qaadaya, haddaad dareentid inuu cunsuri yahay, haddaad dareentid inuu arrintaada si xun u wado, adigu interviewga ku jira waa joojin kartaa oo xaq waa u leedahay. Xaq waxaa u leedahay qofka mutarjimka ah haddaad ku qanici weydid inaad interviewgaaga joojisid, aad tirahayd anigu qofkan ii tarjumaya anigu hadalkiisa baa ku qanacin. Haddaa luqad kale aad taqaanid mathala ingiriisi amba af soomaali af carabi amba luqad kale, waa codsan kartaa inaa mutarjim luqadda aa fahamtid amba aa ku qanacsan tahay inaa lagu keeno. Markaa ku dadaal inaa waxaa la yidhaahaa arrintan waa iska caadi oo wax xeerarkan waa la soo celiyey. Saan anugu u sheegay horey way jiri jirtay 2015 ka hor waxaan way jiri jireen oo 3 sanada ugu horeysa qofka marka la siiyo sharci 3 sano ugu horeysa waa qasab inaa waaba xeer yaalay oo inuu qofku dib loogu soo celiyo aa la weydiiyo su-aalo, waa qofka
waxay ku xirantahay xafiiska fadhiya oo silanta qofka fadhiya ayay ku xirantahay. Haduu yiraaho qofkan maarta ha waa inaa tirigiisu la socday, dad waxa koran barnin baa laga soo diray, xaggana laga soo diray may hay-adahan anba oo silandaradu iyagaa go-aan gaaraya qofka ma loo soo celiya ha masamey, laana qofkani wuxuu matalaa dowlad oo dhan buu matalaa oo barnin buu matalaa, meesha sharciga ayuu matalaa. Marka bal ku dadaal insha allah, intaasaan anagu hadalka kaga baxayaa. Ha waxa kalaan doonata ku daro waxa weeyaan, dadku badanka waxay moodaan qofka hadduu sharci u qaatay wataan ku soo celinayaa inuu waxa la yidhaahaa khalas, sida Sweden oo kale iyo Norway oo kale iyo dowladaha hadde markaa sharci lagu siiyo 5 sano ka bacdii inaa baasaboor lagu siiniyo, waxaaga lagu siiniya hawshaada lagu siiniya may Jarmalka way ka yara duwan tahay. Waxaa dhici karta Jarmalka maalinta aad seexanaysa waa maalinta aad deganaasho heshid wax la yiraaho, oo waxaa la yiraahaa aad ka baxdid qaxootinimada ka hor inta baasaboorka buluuga haysatid, oo waxaa la yiraahaa markastaba waxaa la yiraahaa aana ka bixin qaxootinimadii. Dabcan shuruud bay leedahay waa la ogyahay, qofku deganaasho hadduu rabo waa inuu shaqaystaa, waa inuu gobolaha matalan BIS tiraaha oo ku adkaysata gobolaha kornaya SY ayaa lagaa rabaa, yani gobol kastaba sistemkiisa iyo nidaamkiisu leeyahay. Jarmalku waa dowlad federaalia, gobol kastaba nidaamkiisu leeyahay. Hooyooyin badan baa jira oo waxaa la yidhaahaa caruur baa dhalayna ka shaqeeya, marka qofku haddaanu shaqeynba waa loo jadidinayaa. Maadaam lagu jadidinayo macnaha adigu weli oo qaxootinimadii aad ku jirtid macnaha ayuu waqti hadda la yiraahaa Soomaaliya way hagaagtay, waa lagaa qaadi karaa sharciga, waa lagu bedeli karaa nooca sharciga ah, taa waa inay cid kastaba ogaataa. Intaasaan kaga baxayaa, ilaahay waxaan rajaynayaa dhalinyarta Soomaali, gabdhaha Soomaali, intuu ilaahay waxaa la yiraahaa kheyr iyo nimcay inaga siiyo Jarmalka. Anigu intaan awoodi karo unbaan soo bandhigay iyo inta information aan ka hayo. Dad badan baa jiray kaga fiican dabcan xeerarka iyo waxa, laakiin waxaa jeclaaday inaan gabadha walaashay iyo soo codsatay inay cid information yar ka yara siiso, marka intii yaraydan ogaaban inay soo gudbiyey. Haddii wax qalada ka jiraana insha allah waxaan leeyahay garaale ahaada. Markastana waxaa la talinayaa lawyer waa inaa haysataa, xaggan aduu Jarmal waxaa u timi inaa sharci heshid, inaa deganaasho heshid, inaa qof Jarmal aa noqotid. Marka jeebkaaguna yaana ku ciirin oo lawyer aa oran anigu kuwa free iyo waxbaan doondoonaya, jeebkaaga yaana ku ciirin. Barashadaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaguna yaanay ku ekaan maqsin, waa inaa mujtamaca soo dhex gashaa, waa inaa mujtamacaaga wax la qaybsataa, waa inaa qof Jarmal doonaya ay kaa muuqataa aa noqotid. Haddaana qof aana xanuunsan ahayn amba qof buka aana ahayn amba qof matala dhagala indhala amba wax saas oo kale ah, maadaama ilaahay caafimaad ku siiyey, haddaa wiil iyo gabar aa tahay ishaqaysta, haddee labo wiil naag iyo gabar iyo wiil isqabaan oo Jarmalka joogaan, waxaa la samayn karaa qofna subaxdii buu shaqo tegi karaa, qofna casarkii buu shaqo tegi karaa, qofna subaxdii buu waxbaran karaa, qofna shaqo gurigu sii hayn karaa. Milyon nidaam baa jira, ma garteen? Marka ku dadaala inaad deganaashaha ay heshin. Maanta deganaashaha heshid Jarmalka waa seexanaysaa, ilaa haddaanay dacwad kaaga iman amba cidku dacweyn amba cid kaa daba shaqeyn amba cidna ma fahamteen. Xataa baasaboorka weyn haddaa qaadatid oo lagaa daba shaqeyn waa lagaa qaadi karaa. Marka waxa wanaagsan markastaba safe ahow, qabyaaladda iska daynu. Soomaaliya waan kasoo cararnay, dhibaato badan baan kala kulanay, shaqo la'aan baan kala kulanay, qabyaalad baan kala kulanay, dhibaato badan baan kulanay, wadaado waalan baan kasoo cararnay. Marka maadaama dhibaatadan kasoo cararnay maaha inaan Jarmalka uun inta qolis kusoo xirnaan ka shaqaysano mujtamaca dhexgala.